kulan lagu soo bandhigayay mashruuc isugu jira dayactir dhisme iyo qalabayn xarunta wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badaha qaybteeda baraf dhaliyaha iyo qaboojiyaha ee magaalada Saylac ayaa ka dhacday xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Saylac. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka kuwa degmada mas'uuliyiinta hay'adda Fair Vision oo iyadu mashruucani maalgelinaysay iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badaha ee gobolka Saylac mudane Cabdul Qadir Ismaaciil Jaamacayn Galool waxaanu yidhi aad iyo aad baan ugu idinku mahadcelinaynaa annagoo dhammaantayoba isku duuban qoladiina Fair Vision iyo qolada iyuda soo bixisay iyo dhammaanba wixii gacan ka geystay wasaaraddu lafteedu way daba taalla. Aad baan u mahadnaqaynaa waanu sugaynaa qoomadihii u horreeyay iyo baabacada kale. Waxay subaga waxaa lagu shubtaa baabacada marka dadka la siinayo reer miyiga loo noqdo ayaa laga leefaa, laakiin markuu bato oo daato suxulada laga leefaa. Waxaan filayaa in suxulada laga leefi doona haddii alluhu yiraahdo. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashruucani mudane Jaamac Maxamed Cashuur. Ay wax muuqda ka sameeyaan oo waxtar umadda u leh ay ka sameeyaan. Mashruucani wuxuu wax ka qaban doonaa laga bilaabo Saylac, Luqhaya, Qulaxaad, Berbera ilaa iyo Lasqale ayaa wax laga qaban doonaa. Waayo waxaa loogu talagalay in maadaama xoolihiina ka dhammaanayaan aynu dadka maadaama inaan 800 kilomitir oo badaa in aynu natural resourcekeena labaad aynu xoogeyno si ummaddeena aynu wax ugu qabanno. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadal soo dhaweyna ka soo jeediyey maayirka degmada Saylac mudane Xuseen Iidla Barkhadle. Sideed badda ku kaysanaa cid kale u dhuuqaysa in mar walba loo dhaqaajo in badan baan ku biloonaynay. Maanta waxaan u malaynayaa inay riyadii dhabowday waqtigii ku habboonaana ay tahay inaan maxay ahayd degmadeena laga hirgeliyo mashruucankan. ugu dambeyntii bara saabka gobolka Saylac mudane Axmed Naasir Maxamed Caashi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi laga bilaabo waxaanu kan hareerahaynu haynaayo dee kii hore inaga feelgaroobay waxaas leenahay kan hareeraha hayo oo xijiya anagu dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu dhinacayna adkeyno in guddoomiyihii iyo degmadii iyo cid kasta oo halkan inay dadaal idinla sameeyaan brojeka idinla gabagabadii waxaa heshiis dhinaca dhismaha hay-addani u saxiixday shirkadda dhismaha ee Texan Construction Company ee magaalada Saylac. Maxamed Cawaala Daahir, Hoon Cable TV, magaalada Saylac.